waxa maanta deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal gaar ahaan degmooyinka Zeyla Luqaya Baki Boorama iyo deegaanada kale ee hoos yimaada si rasmi ah uga bilaabmay doorashada cod bixinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo guud ahaan dalka oo dhan saaka ka bilaabmay waxayna doorashadu si rasmi ah uga furmatay 306 goobood oo ku yaala gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada halkani oo ah bartamaha magaalada Boorama gaar ahaan hanuuninta dhexe magaalada Boorama waxa saaka min subax ku codayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland wasiirada wasaaradaha beeraha ganacsiga iyo caafimaadka kuwaas oo dhamaantood codkooda u dhiibtay si xor ah waxayna bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqeen in codkooda ay si nabadgelyo u dhiibtaan waxaanu taaganahay inaynu si nabadgelyo ugu footoono qof walba qofku jecel yahay waxaanu gabagabeyna hawshii 9ka bilood oo commission ku soo waday oo maanta farteena yar ku xiran qacanteena yar halka aynu ku ridayno ku xiran si nabadgelyo ah loo codeeyo isu dulqaata maanta waxay ino bilaabantay cod bixintii doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkana oo ka bilaabmay magaalada Boorama saaka waxayna ka bilaabmaysaa 306 goobood ee gobolka degmada Boorama waa 212 degmada Seylac waa 58 goobood degmada Luqayaa waa 24 degmada Bakin waa 10 goobood intaas ayay saaka si habsameeya doorashooyinka uga bilaabmeen halka aan wada joognaa waa magaalada Boorama bartankeeg waa hanuuninti anigu waxaan kaarka ka qaatay markii hore hanuuninti man ka saaka ku codeeyay ilaa imkana xagga nabadgelyada gobolka anagoo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golihii wasiirada baa joognaa si nabadgelyo oo habsameeya doorashooyinka ilaa imka u socdaan wax khaaquul ah iyo wax dhibaato ma jiro kaliya waxa nagu dhacay saaka subaxii hore halkii doorashooyinku ay ka bilaabmi jireen 6da subaxnimo ayay saaka waxay ka bilaabmeen 7dii subaxnimo laakiin ilaa imka muxuu ahaa si nabadgelyo bay doorashooyinku u socdaan waxaanan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal ee aan hadda ku suganahay inuu nin kastaba codeeyo oo uu codeeyo xildhibaanka goob baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Fiixi Cabdi wuxuu ku guuleystay inuu la dooro laba doorasho oo isa saaran oo baarlamaanka iyo deegaanka Soomaaliland maanta ka dhacdo waana guul soo yeetay Soomaaliland haddii si nabadgelyo ay noogu dhammaatana waxaynu u gaari doonaa insha Allah guulo badan oo soo socda waxa ugu muhiim ah in dhalinyarada isgaarsiiya doorashada nabadgelyadeeda ilaaliya doorashadani waa muhiim dhinac kastay muhiim ka tahay waxaa loo baahan yahay haddaba in dhalinyartu ay moogtahay amniga ilaaliso guud ahaanna amniga la ilaaliyo waa laynala joogaa dad ajnabi ay nala joogaa waxaa intaasoo 10 kilomitir soo mareenay waxa weeye sidaan u dhaqmayna inaan la eego wax kale uma ay soo marin haddaba inagu haddaan isii jiidanno waxa weeyaan inooma qurux badno waxa sharaf inoo aqran ahaan inaynu ku guuleysanay inaynu hawshii soo socotay muddoba maanta aynu ka dhabayno waxay astaan u tahay biseelkeenna siyaasadeed biseelka dimuqraadiyadda adduunka waxa uu sheegaysaa inaynu nahay qaran taabo galay oo u dhaqaaqay dimuqraadiyad iyo maamul wanaag iyo xukunka lagu wareejiyo si nabadgelyo ah iyo doorasho ah bulshada waxaan ugu baaqaynaa in maanta loo dhabar adeego oo loo sabro oo loo adkaysto sababtoo codkaagu wuxuu wax u tarayaa dalkaaga iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo murashaxaaga oo hankii aad lahayd siyaasadeed iyo aragtidaada siyaasadeedba ay ka suurageliso waxaan maanta inu ku faraxsannahay dhammaanteen ummadda Soomaaliland ina maanta tahay maalin aad u qiimo weyn maalin ay guulaysanayaan dhammaan shacabka reer Soomaaliland maalin ay magacooga iyo sharaftooda karaamadooda ay caalamka meel kasta ay kor u kacayso waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Soomaaliland shacabka meel kasta uu joogo inuu nabadda ilaaliyo inuu maartay maanta oo maalin keliya culayska jira iyo maartay cadceeda la joogo loo adkaysto isagoo qofku ciduu rabina dooranaya uu xor u yahay isla markaana ilaalinayo anshaxa doorashada wararka kale ee naga soo gaaraya deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka Awdalna waxay sheegayaan in goobaha cod bixintu ay si rasmi ah saaka mina subax uga furmeen wa cabdillaahi taahir wa astifiga caalamiga saab magaalada Boorama.